ilaahay cibaada aad u gooni yeesho. Shardiga kale labaad ee soo raacaana waa cumuuduhu salaa. Islaamku tiir dhexaad buu leeyahay, wuxuu leeyahay qodimo haya, haddii laga saarana aanay islaamnimadaadu sii jirayn. Waa cumuuduhu salaa. Waxaa tiir dhexaad islaamnimada u ah inaad ilaahay la xidhiidho oo aad la faqdo, qalbigaaga qara ku yeesho ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiilillaah. Kurusbaarna islaamnimadu way leedahay. Kurusbaarkuna waa in dacwadda iyo diinta la fidiyo, loo halgamo walaalayaal. Salaada culimmadu waxay idhaahdaan waajibaadka kale dhulku ilaahay subxaanahu wa tacaala ku farar yeela, laakiin markii salaada la waajibinayay qiimaheeda iyo qaradeeda iyo quruxdeedaba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa la dhiilmiyey. Waa rixila ayaa nabigeenna loo qaadayaa, khaas ku ahayd nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Fawqa sabci samaawaat ayaa waa la kor yeelayaa, waa la qaadayaa caalam kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu galay. Rixlada iyo safarkii iyo socdaalku nabigeennu galayna khalladatha kutubu taariikh, waxaa wariya oo ay ku qorantay taariikhda habeenka la yidhaah Laylatul Isra wal Mi'raj. Waa habeenkii nabigeena la dheelmiyey, waa habeenkii hibada iyo goonida loo soo siiyey salaadahan shanta ah ee faralka ah ee aynu tukanayno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa habeenkaa la qaadaya, waxaa waftiga ku hogaaminaya malakul Jibriil, ilaa nabigeena kor loo qaaday. Dede wuxuu gaadhayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam meel la yidhaahdo Sidratul Muntaha, waa geedka gabagabada. Ilaa uu Jibriil yidhi, waa malagii la socday, anigu bartanaan ku eeka, halkana anigu aan ku taaganahay ma dhaafi karo, layma ogoli. Ilaa uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagu sii socday, ilaahay buu u dhowaanaya. Fakaana qaaba qawsayni aw adna fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markaasaa loo soo waxyoonayaa oo salaadaha la farayaa iyagoo konton ah, ilaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, ummadaydu ma awoodaane ilaahw ka yaree, ilaahw ka yaree, ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii dambe ay soo gaadhay shantan aynu maanta haynayno ku cibaadaysanayno. Culimmaduna waxay idhaahdaan khamsun fil cadadi wa khamsuuna fil ajri. Salaadu xagga tirada waa shan, waa shan salaadood oo kooban oo in yaroo kooban aad ku tukanayso, laakiin xagga tayada tirada maaha, xagga tayada iyo dhumucda iyo qiimaha iyo ajarsiinta konton salaadood bay u dhigantaa. Waa haddii aynu tukanno, ilaalinno, oo aynu sidii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo faray inaynu u tukanno la rabaa walaalayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame ee la qatayay, ee la qaawayay, ee qodoodka layay, ilaahay marka la hortaagayay, shayga koobaad ee loo dhiil qaadaa, ee la warsanaya, ee laga bilaabaya, salaad weeye. Xisaabtaada barbilow waxa u ah, salaada barbilow u ah. Nabigeen calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay, inna awwala maa yuxaasabu bihi alcabdu yawma alqiyaama, shayga koobaad ee loo dhiil qaadaya maalinta qiyaame markaad ilaahay hor tagto amaama Allah, qofka muslimka min camalihi as-salaa, salaad weeye. Salaad baa lagu warsanayaa, salaad baa lagu weydiinayaa, hanti iyo magac iyo maymood iyo waxa laguma weydiinayo, waa salaadii baa lagu warsanayaa. Nabigeenu muxuu daba dhigay xadiiska saxiixa ah, fa in salaxat faqad aflaxa wa anjax. Haddii salaadu ku caafimaad qabto oo ay ku hagaagto oo su'aalahaagu toosaan, qof badbaaday oo liibaanay oo baxsaday maalinta qiyaama ayaad noqonaysaa. Wa in fasadat faqad khaaba wa khasir. Salaadii hadday kaa keerkeerto oo ay wagash wagash noqoto, ilaahu marna waan tukanayay marna waan ka tegay, ilaahu waqti baan u waayay aan tukado, waqtiga igu culus jaanis baan waayay, way i dhaaftay, waxbaan ku mashquulsanaa, haddaad waxaa tidhaahdo faqad khaaba wa khasir, waa qof halaagsamay oo hoogay oo rafaad maalintaa u dhammaanayo walaalayaal. Xadiiska waxaynu ka qaadanayna salaadaheenna inaynu qurxinno oo aynu ilaalinno oo aynu wanaajinno oo aynu ku dadaalno sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam aynoo faray walaalayaal. Mar kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay salaadu inay nuurtay oo ay iftiintay, oo faqaaga iyo fagaaraha markaa taagantay intaba
inay salaadu ku nuurinayso oo ay ku wanaajinayso qalbigaaga nuurinaysa oo qowlkaaga nuurinaysa oo waxay nuurinaysa amalkaaga adduunkay ku nuurinaysa qabrigay ku noqonaysa iftiin iyo wehel marka meesha ay ruuxdka lagu dhaxdhigo ee madow ee mugdiga ah yaani ciidi waxba ku qabanay ciidi cid kugu xigtay intay kugu albaabto ay ciida kugu tuulsho ay ka imanayso waxa ku dhaqdhaqaaqay ku nuurinaya ku adeegaya salaad weeye biriishka dambe la marayo ee lagu daadan doono ee la dul dhigi doona jahannama ayaad ku badbaadi sida hilaacad ku mari waa hadaad salaada maanta ilaaliso axwaashaadoo dhan ayay nuurinaysaa salaadu waxay ibni aadanka u diidaa wax allaali iyo wixii macaasiya iyo xuma ah iyo dhacdhac iyo qallooca ayay kaa faydaa qori dheer bay kaaga ilaalinaysaa in fara badanna way kaa durkinaysaa ilaahay baana subxaana wa tacaala tilmaamay waaqim isalaa war salaada ogaada salaada ku dhega adduunka intaa joogtaa inna asalaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar salaadu xumaha iyo macaasida ayay kaa dhaqdhaqaysaa kaa nadiifinaysaa waladikru llaahi akbaru dikriga alleh ayaa weyn hawl kastoo weyn oo ku cuslayso ku haysataa dikriga alleh ka sii weyne iyadoo ogow oo ka warhaybu allah subxaanahu wa tacaala tilmaamaya walaalayaal salaadu ibni aadanka waxay ka maydhaa intii dunuuba ee kugu baxsataa ee aad samayso waxa kaa dhaqdhaqaya kaa nadiifinaya salaad weeye nebigeennuna calayhi salaatu wassalaam wuxuu tilmaama qofku markuu rukuuco amba uu sujuudo ayaa dhammaan wixii dunuub uu galay ayaa waxaa la saaraa xagga qoortaa loo saaraa wixii dembiyaad gashay qoortaada la dhigaya ibni aadanku markuu rukuucama markuu sujuudo tasaaqadat canhu dunuubtii baa ka daadataa sujuudaad dhigayso iyo rukuucdaad rukuucayso waxaa kaa daadanaya kaa hoobanaya aad iska dhaqdhaqaysaad iska maydhaysaa waa intii yaraydee dunuubi aad gashay amba dembi weyn dhee ama mid yaryntaba allah subxaanahu wa tacaala waa kaa nadiifinaya mar kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ugu hoga tusaaleeyey qiimaha iyo wanaagga ay leedahay salaadu isagoo le salaada ku dhego ogaada adduunka ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi ara'aytu low anna naharan bibaabi axadikum waa bal ka warrama haddii nidkii midkiin gurigiisa afaafkiisa ridda waxaabuu ku leeyahy webibaa u maraaya yaqtasilu minhu kulla yowmin maalin kastuu webigaasu ku maydhanaya uu ku daadegaya uu quusaya hal yabqaa min daranihi shay oo wax la yaqaan nin ku dhacaya webi oo isku dhaqdhaqaya wax dhidida iyo uskaga miyuu ku yeelanayaa saxaabadu waxay yidhahdeen maya laa yabqaa min daranihi shay dee uskagii uu iska soo nadiifiyey uu iska xalo uu iska maydhe nebigeennu calayhi salaatu wasalaam bal u fiirso si yaroo diqa ah oo fudud ayuu saxaabada u fahansiinaya qiimay salaadu leeday fadalika mathalu salawaati alkhamsa yamxu llaahu bihinna alkhadaaya waxaa lamid a salaadahan shanta ah ee la tukanaayo ilaahayna dunuubtu kaaga dhaqdhaqaya kaaga maydhaya walaalayaal aadamuhu markay ku arkayaan ibni aadanku wuxuu ugu liitaa sawr ahaan qofku markuu sujuudsan yahay uu maskaxdii iyo maankii iyo madaxiiba dhulka uu dhigay marka ugu liitaa suuradda ibni aadanka markuu ibni aadanku wax fiirinayo waa markaa laakiin markaad ilaahay u dhowday aad ilaahay u dhowaataa markaa weeye waa marka ugu qaalisan xaaladahaaga iyo waqtiyada ku soo maraya iyo awqaataada waa xilliga ugu qaalisan weeye nebigaana tilmaamay aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun fa akthiru ducaa fiihi markaad ilaahay ugu dhowday ee ilaahay kaa aqbalaya ducada waa markaad sujuudsantay waa marka meeshii aad ugu jeclayd jirkaaga ee aad wax kasta kaga ilaalinaysay aad gacanta iskaga dhigaysay madaxaaga wixii soo dhici lahaa ee gacantaada soo dhaafi lahaa markaad ilaahay u dhigto waa markaad ilaahay u dhowday waa markaad kibir la'day waa markaanad isweynaysiinayni markaa ogaada oo ilaahay subxaanahu wa tacaala barya wixii adduunka idinka qalloocdaa markaa ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista walaalayaal nebigeennu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a isagoo saxaabadiisa dhex taagan ayaa waxa u yimi nin munaafiq ah
niyara qarribna oo waxay ka qaldanaayeen ayaa nabiga kaleey salaatu wasalaam hadal xun oo qarriban oo qalooca ayaa nabigeena kaleey salaatu wasalaam ayuu ku yiri deena Khalid bin Walid oo ag taagna ayaa wuxuu riya rasuulullah da'ni adrib unqa hada almunafiq nabi allah iidan ninkan aan madaxa ka jare ninkan ku aflagaadeenay ee hortayda kugu aflagaadeenay ninkan ii banee aan madaxa ka jare nabigeenu kaleey salaatu wasalaam wuxuu riya la'allahu an yakuna yusalli maya ukadi waxa laga yaaba ninkani inuu salaada tukade baldaa u daa khalid wuxuu yiri wa kam min musallin yaqulu bil lisanihi ma laysa fi qalbihi nabi allah badana nin faqiisa iyo fagaariisu kala duwanyay nin qowlkiisa iyo qalbigiisu kala socda oo midabeeya wuxuu bartan ku haysto iyo qowlkiisa kala duwan waa munaafiq buu jeeda nabigu kaleey salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay ulaa'ika alladina nuhiitu an qatlihim kuwaasi wa kuwi lay diiday iska daa iska dhex noolaadaan muslimiinta wa munaafiqiin wa munaafiqiin daa haday salaada tukanayaan idan salaadu waa maani'a haaqina lidimaa dhiigay ilaalinaysa oo dhagta ilaalinaysa qofka muslimka ah oo waxay ilaalinaysa waxa laaliye wixii hantidiisa ah wa hadii aanu ku dhicin naaqid min nawaaqid islaam diinaaqid uu ku dhaco u diinta buriyo uu sameeyo iyadoo waa baab kale nabigeenu kaleey salaatu wasalaam isagoo wali qiimaha salaada ina xusuusinaya ayaa wuxuu yiri innahu sayakunu umara aakhiru zamanka waxa iman madax ayaa imanaysa fata'rifuna wa tunkirun madaxda idin hoggaaminaya waxna way idin ku garano waa islaamnimadi saxda ahayd inna waydun ku inkiriyo waydun diidi oo waydun durkin laana islaamnimadi saxda ah maaha nabigu kaleey salaatu wasalaam hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.